بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيب كلي إيو برنامجك راد وناك موضوع ما أنت إنه كسو قادنا إنه برنامجك راد وناك وقيب كسابسا وحالي رادو خلافك خلاف داوديال سدينو لسعنو وأري أف عربية مركا أف صومالي غنى خلاف مبالي رادا أما إسكا سورجيت أما وحي ربزيت كوتلمان مركا وحاجرة إري كلو إساقنا أو لا معناها أو إساقنا لي رادا اختلاف مركا لبداس قيبوض أيان ربنا ما أنتا إنينو إسلوه داقنو مركا خلاف مركا لي رادو مركا هوري labada eray isku siibay wax u tilmaamaan laakiin way kala way kala duwan yihiin khilaafka iyo ikhtilaafka marka loo fiiriyo xagga diinta khilaaf marka la yiraahdo waa laba qof oo iska soo horjeeda ama mucaarad ku tilmaan mucaarad oo laba qof oo isku mucaarad ah iska soo horjeeda kala duwan oo kala ujeeddo leh oo kala fog oo qofba waxa uu aaminsan yahay uu kaga duwan yahay qofka kale marka labada maxaa isku keenaya marka waxa isku keenaya ma jiro waa khilaaf baa la yiraahdaa waa kala duwanaansho oo aan raad ku lahayn diinta ayaa la yiraahdaa khilaafka marka khilaafkaas wuxuu dhalin karaa waayo labada qof iska soo horjeeda qof kale wuxuu aaminsan yahay wixiis inay sax yihiin kan kalena wuxuu aaminsan yahay wixiis inay sax yihiin marka waa laba mucaarad oo iska soo horjeeda oo kala fikir duwan isla mar ahaantaas aan shaqo ku lahayn diinta aan shaquna ku lahayn ayaa la yiraahdaa khilaafkaasi marka muxuu dhalin karaa wuxuu dhalin karaa muxuu ahaa tafaruq ama kala jajab ayuu keeni karaa kale waa mada haddana haysataa Soomaaliya oo kale waayo markii isku aan la ahayn isku wax la yiraahdo oo isku fikrad aysan meesha jirin oo labada qof ay wax ay ku kala aragti duwan yihiin oo ismaraantaasna khilaafka ayaan sheegaynaa marka wuxuu noqonayaa marka nin walba inuu qayb u go'o oo la kala go'go'o waa tan hadda Soomaaliya ka jirta oo kale qof walba waad arkaysaa oo qofku ismoodo inuu asiga qof kale wax dheer yahay ha noqoto xagga muxuu ahaa ii sheeg aqoonta ama adiga dhinac walba qof kale waxuu ma arko wuxuu ismoodaa inuu asiga keliya wax walba asiga kale u yahay uu kaga dheer yahay qof kale marka ay taas timaadana khilaafka ayaa dhalanayo waayo waxaa la rabaa marka sababta keentayna waxay noqonaysaa waa diintii oo aan la aqoonin oo maaragtay ninka marka uu askariya iska qaato waxa uu isagu arko inay sax yihiin ayaa keenaysa qofkan marka inuu khilaafkiisii bato oo la kala jajabo markii la kala jajabana waxa imaanaya muxuu ahaa tafaruq tafaruqna waa kan ugu xun khilaafku ayuu ka xun yahay ayuu ka xoog badan yahay waayo khilaafku markuu dhaco wuxuu keenaa waa muxuu ahaa kala baaba ama kala gogo-id ayaa meesha ka dhalanayso waa midda hadda maanta Soomaaliya aad arkaysiin oo hadda lugaheedu ay degi la yihiin oo hadda 30-20 sano aynu kasoo gudubnay marka maxaa loo baahanyahay maxaa xal u noqonaya waxaa xal u noqonaya dadku inay Ilaahay ka cabsadaan ay diintoodii u laabtaan ay diintoodii u dhaqmaan waayo diinteeni wax walba ayaa inoo sheegaya muxuu ahaa nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxyiga marka lagu soo dejiyay waa diinta loo soo diray waxa way ma taqaanaa uu dadkan soo gaarsiyay uu cadeeyay marka inuu ilaa waxyo yuuxa marka waxa way waa wax loo waxyooday oo san isagu iskala imaanin markii la lahaa muxuu ahaa nabiga wuxuu la yimaada qaata wixii uu idinka reebana ka reebtoonaada waa ayda inoo sheegayso wamaa nahaakum canhu fantahu wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu waa uu yiray oo ka jooga
اسلام مرانتا سنه waxaa leeyahay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana inta soo dhan waxa loo leeyahay waxa la diidaya khilaafka nin walba ma aragtay inuu meesha khilaafka abuuro oo maxay ahaato oo khilaafka in siibato hadii la qaadan lahaa wixii nabigeena noo sheegay oo noola yimid siday tahay loo qaadan lahaa maba dhici lahayn ba maxuu aha kala qaybsanaantaan iyo kala jijabkan iyo maba dhici lahayn ba sababtoo ah waxaan dhan hadda dhibaatadan haysataa waxa asal u ah khilaafka oo batay oo aan ku salaysnayn diin midna maxuumad diid ku salaysan uusan ahayn ayaan keentay inaynu hadda xaaladda aan maanta aynu ku jirno ama Soomaaliya ay ku jirto ay la degi la'dahay ayay ka mid tahay marka dadka waxaa la rabaa mar walba in ay ka digtoonaadaan oo way ogyihiin dadku islaam ayay ku dhasheen way ogyihiin laakiin ayagoo haddana og ayaa haddana si bareer ah ayaana loo baalmarayaa wixii ay diintu sheegtay ay ka reebtay inay iyagu ka joogaan ay ahayd oo wixii diintu ay fartay inay sameyn ay ahayd ayaa la iska indhitirayaa waayo muxuu marka maxaana keenay hadda dhibaatada haddana haysto maxaa keenay waxaana sabab u ah muxuu ahaa in aynu iska dhindhaha ka xirano ama ka duubano diinta waayo aayadda ay kuu sheegayso wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum waa ayd ayaa kuu sheegaysa wax allaale wax idinku dhaco waa wax idinku aad kasbateen oo aad gacmiin ku keensateen ayay inoo sheegaysaa aayaddaasi okay tafaruqna aayadda waxay kuu sheegaysaa waxaa la yidhi anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi ayay kuu cadaysay waxaa la yidhi wadadayda islaamka qaata baa la yidhi ee ku dhignaada qaata ha raacina wadooyinka qalqaldan ama wadooyinka sida jidadka oo kale oo macnaa aad ku kala tagtaan oo macnaha hadda sida dana haysato Soomaali tusaale ka soo qaado Soomaali oo kale nin walba meel ayuu ku xiran yahay nin walba waddan kale ayuu ku xiran yahay nin walba nin ama midba hay-ad buu ka socdaa hay-ad baa wadato midna waa meel kale ka yimid ee wuxuu wadana gaar u wataa marka kaas ayaa la raadaa madda waa waxyaalaha qalqaldan wadooyinka qalqaldan ayaa la raadaa wado iyo siraad isku mid maaha siraadna waa kan hadda ee ku cad oo diintiya marka la yiraahdo walaa tabi'u subala lillahi waa midkan jirooyinka ah la marmaro ayuu ka mid yahay oo ay diinteena noo sheegayso marka iska ilaaliya waa tiina waa anugu habsatay waana haysataa marka sidaan uga bix lahayn waxaa waa in diinteena u laabanaa oo aynu ka tagnaa waxyaalahaas oo dhan okay aynu u nimaano ikhtilaafku muxuu yahay ikhtilaafkuna waa muxuu ahaa waa wax diinteenu ay noo sharciyeysay maana ay jirto waa wax jira oo ah oo laakiin ku salaysan haddana diinteeni ma ahan khilaaf oo kale ma ahan waa ikhtilaaf ayaa la yiraahdaa waa wax diinta ay noo jideysay oo ah oo sunnadi ah oo ah oo dhacaya bani aadamku uu sameeyo taasina waxaa loo leeyahay waa mid ay asal ahaan muxuu ahaa ku xiran sunnada iyo qur-aanka ma ahan mid iska sida khilaaf oo kale ma ahan oo ninku iska keensanayo waa laakiin xoogaa kale aragti duwanaansho ayaa dhici karto taasoo ah sida hadda muxuu ahaa fiqiga oo kale dadku macnaa waa dadaal qofka fiqiga markuu barto hadda afarti madhabood oo hadda jirta dadku la yaqaano muxuu ahaa waxay ahaayeen meelo ayay ku kala aragti duwanaayeen ma ahayn laakiin iyadoo isaas ma ahan micnaheeduna ma ahan waa khilaaf waa diinta kasoo horjeeda ma ahan waa dadaal iyagu ay muujiyeen oo ah qofku uu markaas muujiyey oo isagoo ismaraantaasna uu diinti ka soo qaadanay sunnada iyo qur-aanka ayuu ka soo qaadanayay qofka ma ahayn waa wax isagu iska alifinahay ma ahayn waa midda hadda jirta oo la iska alifto oo dhibaatooyinka hadda haysata waddanka ka jirta oo dhan marka kaasina wax oo muxuu ahaa oo ku xiran oo mustanbad ah oo laga soo qaatay diinta ayuu ahaa ikhtilaafkaasi marka culimada naftirkooda marmar waa saas oo kale way ka dhici kartaa marka waxaa la rabaa bas keliya in loo in la yiraahdo ma ahan muxuu ahaa khilaaf weyn waay ma ahan marka in marka waxaa loo baahan yahay bas fahamkii iyo xoogaa ayaa laga yaabaa qofka inuu maartay uu si kale xoogaa yarmar u fahmay laakiin haddii oo la raaci lahaa wadadii marka la leeyahay xadiiska marka laga sheekeynayo oo kale xadiista oo kale waxaa la leeyahay markaas oo kale xadiiskan waxaa la leeyahay waa daciif xadiiskan waa saan xadiiskan waa saan xadiiskan waa ka waa saxiix ayaa la leeyahay xadiiskan kan ayaa wariyay la leeyahay marka waxa meesha ka jira wuxuu yahay
إن إسكو حركي حديثك مرك اللي ضعيف وهاي إسكو حركي حديثك أيا جاي أما وحلاقي أبا حتى قفك سوري أيا لوكال صونين أما قفك هذا وحي على اللي ضبط أيا جرو قداشي سه تاجن أيا مرك إن مركز وكله هدي حديث تخرج بالير هذا هدو إسكو حرية ما أرتيه حديث كان حديث صح وأن لقى سوري النبي صلى الله عليه وسلم لقى سوري ويحي إن وحديث صحيح معناه وأن لقى الله حنكرين إن مركا وصحة مركا إن دكتور إنسان سفهمان هدي اللي هذا وحن مجرى النبي قام مدين النبي قال سبب وح ليري وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا إيوه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة مركا النبي قال وين نقود ديانا ووحي أسميي أفعاش يزي وحو البمارتي وين نقود ديانا وحي أسو أسنسمينين ونبي أسنسمينين وين اسكجو جنوايو وحي وحي امانايو خلاف ايا امانايو ميشا كدالناي سوبتا لو يرينا هل راعو وحي سنودا ايو قران كاشنو شيغاينا هدي الراعي وايو وحا ميشا كدالناي خلاف وين واه خلاف مركي سدانبانا دباتيديس بدنا دباتاد بدنا اي تحي مدان هدا مخو اها كل ججب كما ارتي اما ان تفرقا اينو كسو شيكيناي ايا دحايو مركا وحا لا ربا een waxa uu nabiga noo sheegay inaynu qaadano wixii aan uu sanno sheegayna ma aha inaan iska alifano ee aan dhahno oo aan qaadano hatta hadii samad marmarka qaar kood waxa la yiraahdaa waxa jira daruuriyad inay keenta laga yaabo wax daruuriyad diintu way sheegtay wixii daruuri ah wa ama aan la sirihado waxaan lama sheegin laakiin waa in la isla eega la isla fiiriya oo hadana loo fiiriya diinta quraanka sunnada iyo quraanka loo fiiriyo ama aan qofku inuu si kaligiisa u yiraado ama qaybtu ka tirsan ay yiraahdaan maartay okay oo sidaana sax ah maan marka feere isku xirnaanshaha wanaaga iyo isu imaatinka wanaaga xaqiisana wadada toosan ayay kugu xageysa mid kalena hadda dhibaatooyin culimada dhexdooda Soomaalida marka aanu aragno waxyaalo badan ayaa la isku heysta waxa imaanahay oo kale in nabiga dhalashadiisa oo kale marka la isku yimaado marka mid loo orday kale waxay tahay in la isla fahmo waxa nabiga ma sameeyay asxaabtiisa ma sameeyeen tabiicintii ma sameeyeen tabiicii ma sameeyeen kuwii ka dambeeyay ma sameeyeen marka waxa la taqaana ama ma leeyahay takhriij sax ah oo isku xiraaya laga bilaabo muxuu ahaa nabiga laga soo bilaabo ilaa iyo iminkadaana da inuu joogno wax oo cadeyn ah xadiis ah oo isku xiraaya ma jooga marka waxa weeye waxa laga yaaba fiir nabiga oo lagu saliyo qof diidaaya male laakiin waxyaalo badan ayaa ka ratay oo mararka qaar kooda adarkaysi dadka in ay ugu moodaanba in rasuulka sallallahu alayhi wasallam martabadii ilaahay oo kale inuu joogo oo kale ama xataa dadka ziyaarada dadka tagaayo oo kale waxa laga yaaba ana xusuusto madax la gashanaya meel ba madax la gashanaya waa la shuminaya maxay ahayd oo jibaha dhulka loo dhigaya marka la salaamayo oo kale waxyaalo badan ayaa jiray jiray Soomaaliya marka fiiri waxyaalo badan ayaa ka ratay wax marka fiiri waxa daan meel weyn waxa la dhigi jiray oo kale meel ziyaaro loo tago oo wadaad caan ah oo ay la tagi jiray waxa la leeyahay dumarka qaar kood waxay dhigi jireen uur baan u baahanay xarq iso xira ama meel shisa la iito wasan oo kale marka waxyaalo weyn ayaa ka jiray ayaa ka ratay marka oo kale waxyaalo aad ma aragtay oo shirki ah ayaa ka dhalanaya marka waxa waa mid qaana dadka intaasna waxa waa jaahilnimo ayaa gaarsiisay marka waxa la rabaa dadka in la saxo la toosiyo wax saxda loo sheego wixii qaldan ma aragtay laga joogo wax weyn maaha laakiin yaan khilaaf la dhalinno ma aragtay khilaaf hadii la dhaliyo waxa waxa keenayaan waad ogtihiin maanta dhibaatada aynu ku jirno maanta dibadda intaas oo sana ayaan ku noolnahay ilmaheeni ayaa ku koray jaamacad ay halkaan kaga baxeen aniga ayaa halkaan waa intaas oo sana ayaan joognaa oo waxbarashadeena iyo kulli ku dhameystay laakiin wadankii aan u baahanahay inaan tagno inaan wax ka bedelno waqtigeena ba dhamaaday ba markii imeen hadii meeshan ay ku weynaadeen maxay noo harayba marka waxa la rabaa nin walba wadan walba qof walba wadankiisi ayaa wanaagsan ayaa u wanaagsan mar walba wadan aan wadankaaga ahayn waa iska joog mar walba wax walba soo bix karo wali adiga ajnabi ka tahay kama tihid ninkii wadankan u dhashay kama tihid wadankaaga laakiin ayaa mar walba qiimo leh ayaa leh marka waxaynu isla fahmi la'aanahay war waxa wax yar waxyaalaha dhibaatada haysto aan iska leexino sida wanaaga aan ku soo nin walba waa doodaya wuxuu kale meel buu soo fariisanaya maanta idaacadda ayuu soo fariisanaya wuxuu leeyahay anigu waxba lama seenin anaa laga soo horjeeda hebel waxba lama seenin waa muxuu ahaa anaga hadaan waxba nala seenin waa saan waxa la leeyahay qaybtaas ayaa muxuu ahaa ii sheeg qaybtii islahayd
ayaa meesha dhan ku ballaartay isku ballaarisay ayaa leeyahay marka waxaa soo dhan wadankan muxuu ahaa dhibaato weyn ayuu kusii socdaa weli iyadoon la eegaynin inta sanoon soo dhaaftay oo hadda kasoo wareegtay marka ilaahay inuu ka cabsano wadankani wuxuu u baahan yahay dad diinta yaqaana oo muxuu ahaa dhibaatadan hadda haysata ka saara ayaan u baahanahay war u fiirso wadanka aynu ku noolnahay halkan UK waxaad arkaysaa waxaa ku nool ummad aan diinba lahayn xataa ayaa ku nool ummad waxaa jirta oo aan haddana kala midaba leh ayaa ku nool saas ay tahay waa la isla noolyahay maxaa keenay nidaamkoodii isma jeclo ummadda ummadda isma jecla macnaha waa isjecelin maaha micnahoodii laakiin waxaa keenay nidaamkii wadankani ayaa isjecleysiyey ayaa isku keenay ayaa qasab uga dhigay inay isla noolaadaan ayaa ka dhigay marka waxaa mataqaana annagii nidaamkii fiicnaa ilaahay noo soo dejiyey oo sheegaya muxuu ahaa ayaan ilaahayna siiyey saas ay tahay ma rabno inaan ku dhaqano waxaan rabnaa waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa ishaa xukmi wadiciga ama waxyaalaha dadku gacantooda ku samaystaan ay la yimaadeen ayaa la rabaa in nalagu xukumo marka ma ahan annagu waa inaynu diinteena aan isku xukumnaa oo aanu yeelanaa xurnimo aan ku samaysan karno aan ahayn qof diinteena wax walba kuu sheegayso waxyaalahan dibadda laga soo barto caafimaadka iyo injineerida iyo waxyaalahan oo kale muxuu ahaa waad ogtihiin diinteena ayaa kuu sheegayso kuu caddaysay waadax kaaga dhigtay hadda markaad dhakhtarka aadid oo kale markaad foomka buuxinaysid oo meesha waxaa ku jira balwad ma leedahay alcohol ma cabtaa sigaar ma cabtaa hadhow qofku markuu xanuunsado waa wixii la raacaya waxaa laleeyahay waa cabaa ama hadduu san cabeen meesha lagu kala ogaanaya waxa lagu leeyahay okay adiga dhibaatada ku haysata waxaa laleeyahay waa sigaarka ama alcoholada iska jooji waayo marka diinteena way ku caddaysay waxaan inaysan marka horeba fiicnayn maarata way kuu sheegtay adigiina marka waa laga reebi la-yahay diinteena wax walba inoo sheegtay wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa ilmaha waxaa lagu leeyahay waxa u wanaagsanaa lagu leeyahay in la siiyo muxuu ahaa nuujinta in la nuujiyo hooyadiisa la nuujiyo maxaa annaga diinteena aad noo sheegtay walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada marka wax walba diinteena ku caddaynaysa waxaa lagu leeyahay bidaxdaha u jiifina wadnahaaga wax gaaraya maxaalo waxyaalahaas oo dhan annaga way noo caddahay diinteena way noo sheegtay wax ka maqan ma leh marka waxay u baahan tahay in la fahmo dadku ay u laabtaan diintoodu ay fahmaan okay khilaafka hadda jira maanta oo kale wuxuu saameyn ku yeeshay dadka dibadda jooga annaga aan ka mid nahay wadankan soomaalida mid keliya aan ku ammaanayo waxay tahay dadka markay wax sameynayaan waxaa laleeyahay marka waxbarashada la aadayo oo kale waxaa la tagaa waxaa laleeyahay business aan sameynaya waxaa lasle it aan sameynaya engineering ayaan sameynaya business marka laleeyahay soomaalidu waa geesiyaal waxaan leeyahay marka geesinimadu ma ahan keliya qofku inuu dagaalamo ama qori u qaato waxba mataqaanaa iyagoon waxba baran iyagoon jaamacad aadeen hadda islii oo kale aan uma tegin laakiin waa arkayaa xamar oo kale meelo badan ayaa jirto oo hadda maaratay dadkooda businesska aada ay macnaha u fahmeen taasna waxaa keentay geesinimadoodii iyo muxuu ahaa kartidooda ayaa keentay iyagoon dadaa ku jiro aan waxba soo baran laakiin haddana diintii keliyaas maadiga aan soo baran marka micnadu ma aha maadigan oo lasoo barto oo dibadaha loo tago reer galbeedka keliya ayaa wax samaysa ma ahan labada laysku wado laakiin xoogga la siiyo diinteena waxba noo sheegayso wax walba diinteena ayaad ka helaysaa meesha waxaan caafimaadka iyo injineerada la sheegaya iyo kulli way ku jiraan marka dadka waa inay ku laabtaan ay bartaan ay fahmaan ay iska daayaan waxyaalahan maaragtay naftooda u sheegaysa maarata waxyaalahan dibadda laga keenay ama dibadda iyo maarata lagu soo barta ayaa wax tara waxaas inay gebigeedaba macnaha iska yareeyaan waxaan intay iska yareyn karaan oo ay waxay aaminsiin oo dhaqankoodii wanaagsana oo diinta ahayd maaratay ay ku dhigaan ayaa wanaagsan marka dadka soomaalida waa dadkaas hadda aan kasoo sheekeeyey oo ah wadanka hadday kusoo laabtaan hadday kusoo laabtaan iyo annaga aan ka mid nahay iyo ubadkeeni imahin halkan joogaan oo wax barteen wadankii haddii lagu laabto anigu shisheeya xataa uma baahnin runtaa fiicanay soomaalidu markaa fiirisa meel waxyaalahan qabyaaladda iyo xukun jeclaysigan iyo hadday iska saaraan oo ay wadankaasi ay xoogga saaraan iyo diintoodiina ay fahmaan wax naga maqan ma leh
beerahani iyo barigeeni waxaan dhahay barigeeni iyo yobadeeni ayaan ugu filan iyo aqoonteeni inteena dibadda joogta haday waddanku laabato haddaan maanta nabad kaliya aan helno oo isqabqabsigaani waxyaalaha maaragtay laga tago iyo nin walba nin kale isleeyahay may aniga waa aniga may waa aniga wax walba waa aniga aniga wax waday aniga madaxweyne aniga kan ah haddii la iska dhaafo dadkan masaakiinta waa ku baaba'een dibadda dhibaatooyin xabsi ay ku jiraan ilmahoodii kuwa drugs noqdeen oo meelaha warwareega qaar ayaa muxuu ahaa bilaay xataa gaaliyoobay ayaa jira marka intaasoo dhan inta la fiiriyo ha loo turo dadka si ay maaragtay waddankoodii oo nabad ahaa ay ugu soo laabtaan oo maaragtay nin walba dhinaciisii uu ka wado wixii laga rabay oo ah xaggii dhisidda waddanka iyo xaggii muxuu ahaa ka qaybgalka dhisidda waddanka oo dhan oo la wada heshiiyo oo laysu turo oo kala tafaruqan iyo waxaan laiska daayo oo madax adeega ah waa waali waxaan ku tilmaami karaa waa waali waali oo heerkaas gaartay oo ah annagoo isku mid ah oo haddana heerkaas aynu taaganahay maanta maanta oo dhan waxaa lagu dhisa waddankan in 2 sano waxa lagu dhameeyey dowladaan dhisayna waxna lama dhisayn waa socotaale waa socotaale wax dhismana wax dhis oo la dhisaayana ma arkayno waa iska sii socotaa marka dhibaatadan haysata waa waali marka waa waali ayaan ku tilmaami karnaa اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.